سوكارتا كمانين سوكارتا كمانين سوكارتا
iyada looga baahan yahay ganacsatada wax la soo degtaa iyada oo la dabaqay hanaanka la bixista badeecadaha la soo dejiyay hawsha la bixista badeecadaha soo degay waxa ay ka bilaabmaysaa in la soo buuxiyo foomka cadeynta badeecada ee customka kadib marka ay ganacsatada ama wakiiladooda soo buuxiyaan foomka cadeynta badeecada waxaa laga doonayaa inay ku soo xiraan lifaaqyada ama dokumentiyada soo socda kow nuqulka asalka ah ee qaansheegta laba dokumentiga cadeynaya lahaanshaha badeecada soo degtay saddex dalabka la bixista badeecada afar liiska bashqadeynta badeecada soo degtay shan liisanka wax soo dejinta kastamadu waxa ay sidoo kale kaa rabaan dokumentiyada ay ka mid tahay shahaadada cadeynaysa dalka soo saaray badeecadan la soo waariday hay-adda hubinta tayada somalilan ayaa iyaduna geesteeda kaa doonaysaa in loo caddeeyo ruqsadda soo dejinta badeecadaha la xidhiidha beeraha dawooyinka cuntooyinka iyo cabitaanada si ay bulshada uga hubiso badqabka badeecadaha gaarka ah استعمال adeegyada Somtel iyo eDahab wuxuu dhaa koonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dag App Store iyo Play Store abka Dahab Plus. Thank you.